قار كميدو علماء سومالي لان اي علماء كتميد ودكا سويدن اي اباق او دري شعبك سوماليات اي دولة سومالي لان انا كقيب قاتان اسمها مسجد لغت سيو مغالة دا استوغهم اي ودنكا سويدن كاسيو اي شاگين انا اي وقت كوبان او قباتي دولة ودنكا سويدن علماء سي كتميد ودنكا سي اي عص دارو دري شعبك ري سومالي لان يغو كعود سدي انا كقيب قاتان اسمها مسجد كاسيو او اي شاگين انا كوبحي سلع مليار او دولار كمريكان كا علماء سومالي لان ايا سيدو كلا علماء كتيمد ودكا سويدن او كهال ليا ارنتاسي ايا وحا هدلدو دي كميدها وحانو نهاي وفدي كيميد جالية دا مسلمين تا دالكا سويدن غارهان مغالا مدح دا ستوكولم وحانو نمي دسم مسجد او هالكا لغونك ان شاء الله تعالى سويدن وحا كنو البالايدا دا تقريبا لح بقول ايا لباتن كن ايا كنو ومليون كدوات مسلمين تدقن لحظاً كون با لغوت قياسا مقالة دان هدية بكوين ما يوح مسجد مسجد قرى كدسان مسجد قرى كدسان وليبان ناقو حافظة عن دقن نهاي إتشالية سومالي دو بضان تهاي هدية بكوين ما يوح مسجد وكدسان ويتشيرو أرينتا runahan tii muslimiintu waxay goosteen inay masjid dhistaan iyagu ay leeyihiin dawladda Sweden ay dhul weydiisteen dhul baa bilaash lagu siiyay dhulkii la siiyay ayaa waxaa lagu qiyaasay dhismaha inuu ku baxayo ilaa 4 milyan lacag 4 milyan gaarisa 4 milyan runahan tii way u ordeen muslimiintu wadamo badan baa la tagay in badan oo xoolahi kamida waa la soo helay marka waqtigi ayaan nagu soo dhawaaday oranaanti aan bishan imi ka soo socota ayaa lacagtii la wada doonayaa si dhulkii loo dhiso dadka muslimiinta waxaan ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan masaajidka ilaahay waxa masaajidada caamira dadka ilaahay subhana wa taala rumaysan ilaahay subhana wa taala dadka rumaysan ya maalinta qiyaame salaad ooga tacmiirtana labadeeda nooc تي علمي يا خيرك يا صلاه لو عمري يا تي دسمها با وي كو جيرتا waxay nusugu baaqna masaadka inaynu amirro oo dhismaku amirro waxaan ka codsanayaa aan baaq u diraya jaarta ganacsatada culamada dadka shicibka inay u kala harin walaalaha masaajidka Stockholm waa meelaha dadka laga soo beeliyo waa meelaha markay dhibaatooyinku taagnaayeen aan ku baxsanay qof walba ilkiisi qaraabadiisi ba jooga dadka islaamka jooga muslimiinta ba jooga soomaalida ba joogta waxaan walaalayaa hadalkay ku soo koobaya ilaahay subxaanahu wa ta'aala dirti haynu u kacno waxaan ku adkeynaynaa inuu tii arintaas ay tahay arin aad qiimo badan qofka ilaahay subxaanahu wa ta'aala beedkiisa wax ku darsadaana uu yahay qof yaani wax weyn ilaahay u dhiibtay sanab ku sheegay sallallahu alayhi wasallam qofka masaajidka dhisa oo ma fahsa qadaat meel yaani yar oo kooban kooban ma tii aan leeg ilaahi baa guriga dhisa jannada saasaan nabi guriga sallallahu alayhi wasallam halada akha laga qayb qaato xooga laga qayb qaato lixdan kun oo qof oo muslim ayaa u baahan masaajidka loo dhiso fursadii la siiyay way ka dhacaysa waxa laga yaabaa hadii dabeedna lacagta la siin waayo way dhisi waayeen in lagala noqdo wali hada sab waxa loo baahan yahay loo gurmado meel walba loo gurmado ayaa loo baahan yahay ma aha in la yiraahdo annagoo Soomaaliland si aan ugu gurmanaa een Yurub halkaas aan waxna looga soo diraa Islaamku waxa leeyahay marba waxa ugu baahida badan leh ee ugu muhiimsan masaajidkaas maanta ka muhiimsan masaajid aanu ka dhisayno Hargeysa marka walaalaha inoo yimid reer Sweden martida ah masaajidka wuxuu ururinaya waxaan u dhiri gelinaynaa dadka samafalayaasha in ku dhiri gelinaynaa qof waliba wuxuu helo inuu siiyo isagoo waqf u niyoonaya ama waalidkiisa ugu talagalaya ama naftiisa maana aha in lala yaabo la yiraahdo meeshii lacagta laga soo diray bay ka yimaadeen baahidu waxa laga yaabaa wadan dareemina in xaqaaba u badan tahay oo dadku aanay awoodi karaynin dhaqaalaynta leego ay ku ururiyaan marka fikirkaana inuu kalay waan si xilhaa meel walo aad ka dhistaba masaajka Ilaahay waa waxa weeye kaalintiisa u buuxinaya ajriga iyo fadligeena waad helaysaa marka saasay ku dhiri gelinayna walaalaha dabadeed iyo gudameel kasta ha jooga حمسة جامع حسين ستار تي في هرقيسا